magac ayaad yeelatay ma ku dhigi kartaa luqad ingiriisiga yaa okay magac ayaad yeelatay hadii aad luqad ingiriisiga ku dhigi kartid waa ka sugeeyaa ku socod okay magac ayaad yeelatay luqad ingiriisiga waxa xirqaneysa magac ayaad yeelatay waxaan leeyahay you had made a name magac ayaad yeelatay luqad ingiriisiga waxa xirqaneysa you had made a name magac ayaad yeelatay miyo you had made a name magac ayaad yeelatay I had made a name. Aniga magac ayaan yeeshay. Okay. Magac inaad yeelato ma rabtaa. Do you want to make a name? Okay, follow. Awowgeyga, awowgey ayaa leegu sameeyay ku dhaha luqad ingiliishiga. Awowgey ayaa leegu sameeyay ku dhaha luqad ingiliishiga. Aniga awowgeyga ayaa leegu sameeyay ku dhaha luqad ingiliishiga. Okay. Aniga awowgeyga ayaa leegu sameeyay luqad ingiliishiga waxaan leenahay I was named after my grandpa. Awowgeyga ayaa leegu sameeyay luqad ingiliishiga waxay xaqaneysaa I was named after my grandpa. Aniga awowgeyga ayaa leegu sameeyay. I was named after my grandpa. Awowgeyga ayaa leegu sameeyay. Awowgeyga Ambola la jiray. Anigana Ambola la dhaha. So I was named after my grandpa. Awowgeyga ayaa leegu sameeyay. Okay, jumlada saddexaad. Nin Cali la dhahaayo ayaa ku raadinayay. Nin Cali la dhahaayo ayaa ku raadinayay ku dhaha luqad ingiliishiga. Nin Cali la dhahaayo ayaa ku raadinayay. Okay, nin Cali la dhahaayo ayaa ku raadinayay luqad ingiliishiga waxay xaqaneysaa a man named Ali was looking for you. Nin Cali la dhahaayo ayaa ku raadinayay waxay noqonaysaa a man named Ali was looking for you. Nin Cali la dhahaayo ayaa ku raadinayay a man named Ali was looking for you. A man named Ali was looking for you. Qof Cali la dhahaayo, nin Cali la dhahaayo ayaa ku raadinayay. Jumladan waa mid aan ugu jeclahay. Asli ayaan u bixinay gabadheena ku dhaha luqad ingiliishiga macalin Ambola xaaskaaga maxay dhashay gabar ayay dhashay maxaad u bixiseen gabadheena asli ayaan u bixinay gabadheena anaga gabadheena asli ayaan u bixinay anii amiir gabadheena asli ayaan u bixinay ku dhaha luqad ingiliishiga asli ayaan u bixinay gabadheena alaga fadhiya ingiliisha dhimay jaamacad waa soo baatay khataraa ahay waa lagu sugooyaa okay waa isku dayday asli ayaan u bixinay gabadheena waxay dhaqanaysaa we named asli our daughter we named asli our daughter gabadheena asli ayaan u bixinay we named asli our daughter gabadheena asli ayaan u bixinay we named asli our daughter gabadheena asli ayaan u bixinay jumladan adiga ayaa laga rabaa aniga waa ka soo baxsaday ujeedaa jumladan waxay leedahay magacow qofka aad jeceshahay magacow qofka aad jeceshahay ku dheh luqad ingiliishiga magacow qofka aad jeceshahay comment ku soo qor